رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي لغا يابو نبي محمد ها لو صليو ان داد اسلام اينو نهي بركه كوباد وحينو ما حد نقينا إلهي اسلام نمد ان سيي انو نمعيي ابني غن ان سيي بلارن اسقو عالم كبي دول بدن اولوليان ما ركتي اينا ترين كرني نمعوين كو ان سيي الحمد لله رب العالمين waxa kala runtii u mahadnaqayaan qolada maamulka kulliyada iyo macallimiintooda oo isleeyay dadaal aad iyo aad u weyn bay muujiyeen ragan dhalinyarada oo saraakiisha ciidanka booliska iyo saraakiisha kale immigrationka oo halkan maanta ka qalajibay 4 bilood dadaal weyn bay geliyeen taas aan ugu mahadnaqayaa waxa kala runtii idin ku hambalyeynaya qoladiina yaryar ee dhalinyarada ee qalinjibinaysa oo maaragtay qofku markuu soo ordo inuu maaragtay de inuu guushi gaaray buu haystaa marka idinkuna wax badan waa soo marteen hore iyo dibba ilaa ardaynimadiini maanta halka qalin jibiray ciidamadii booliska la idin dhex gelinaya maanta oo la idin tijaabinayo rajaynaya isbeddel weyn ka muujisaan idinkana aad baan idin ku hambalyeynaya idinku waxaa tihiin haddaad dhalinyaradan tihiin marka hablaha laga reebo RRU-da halkaa fadhiya ciidanka booliska muddada dheer ahaa waxaa tihiin mashruucii madaxweynuhu hindisay ee la odhan jiray shaqo qaran mashruuc faa'iido weyn leh buu ahaa ee dhalinyaradii laysu keenay inta gobol ilaa gobol laga keeno degmo ilaa degmo laga keenay oo inta tuulo laga soo qaaday gobol laga soo qaaday qaran laga dhigay qabiilkii iyo itixaankii iyo meeshu ku jiray laga soo qaaday qaran laga dhigay isbartay isfahmay kuwaasaa idinku ka soo dhex baxday waxaa ahaydeen qaybtii ciidamada dooratay idinka iyo qaybo kaloo badan nasiib wanaag annaga booliska waxaa nagu soo hagaagay konton inan bay ahayeen baan filayaa 6-4 baa ku soo hadhay 6-4 oo wan yeer laydinku baray hogaaminta ciidamada iyo shaqo kalo ciidamadu leeyihiin oo fara badan especially military ayaa 4 bilood halkan waxaa laydinku baray booliisinka inaad booliis noqotaan shaqada booliiska barataan wixii aad barateen oo dhan ilaa iskuulladiinnii jaamacadihiinnii akademigii aa ka soo baxdeen ciidamadaha wan yeerka ah tan iminka waxaa sharaxay taliyaha kulliyad ayaa si fiican u sharaxay maanta waxaan u malaynaya halkan wuxuun baa yaalla kelmad dardaarana kelmaddaas waxa weeyaan dhalinyaraa tihiin nin waliba laba xidigood buu sitaa waxaa laga yaabaa 30 sano ka hor inaan halkan joogay ama 22 sano ka hor inaan sidiinaha oo aanan darajana lahayn waxbaa laydin soo baray waa laydin soo diyaariyey maanta waxaad taagantihiin halkii idinku ciidanka waxna bari laydeen wax hogaamin lahaydeen wax qaban laydeen isbeddel weyn oo booliska laga rabo in reform lagu sameeyo had iyo jeerna aanu meel badan ka nidhi oo madaxweynuhu fikirkaa wado annagana naloo xil saaray inaanu hawsha ku socodsiino aniga iyo saraakiisha booliska ciidanka in reform lagu sameeyo reform weyn lagu sameeyo waxaa laydinka doonayaa reformka u weynaa idinku samaysaan idinku reformkii baa tihiin marka koowaad qayb reformkii ka mid ah idinkana waxaa laydinka doonayaa reformka weyn ee la wado ciidanka inaad ku samaysaan ninkii islaantu dhibatay yidhi si wanaagsan baa islaanta loo aasay saaxiibkiisii kale wuxuu ugu hadduu axanku u raaco waxbaa laydin soo baray waa laydinku soo dadaalay laakiin haddaa isbeddel kale doonaya samaysaan oo diyaargarowdaan oo daali weydaan oo fikirkaa qaadataan markaasay noqonaysaa wa hadduu axanku u raaco tii aynu doonaynay markaasaa la gaadhay in intaa dhar qurux badan rabataan xidiga qurux badanna xidhataan boolisku isagu idin saameeyo ku dhex maydhataan maaha macnu ujeeddada weynen doonaya waxa weeyaan booliisku ninba meel buu soo gaadhsiiyey rag baa ingiriiskii ka soo qaaday dowladii rayidkahaa soo mariyey rag baa dowladdii kacaanka ahayd soo waday markii soomaalila ahaa markii hore somalilan baynu ahay kadib markaynu somalilan noqonayna ee aynu dib usoo xoriyaddeenu la soo noqonay 1991 la soo noqonay rag baa guntiga u xidhay oo halkan ka bilaabay oo sharciga dib u habeeyey
وعندماذا دبوا هبيجي والدلال كودي يوقت كودي ينفط كودي بجري هبودي واحد وين يسكن السبانو إلى أن حريست شنها كورابية سراكيش عندماذا صو حكومي ووجودن بيع عبد الله فذا الإيمان سريع قاس إلى أن حريست شنها كورابية دمان تود بي طبعاً كأنا يقولي طبعاً كبرد أنت سيد النوى اللي موقف فكري سيد عيدا كبوريس كحقوق بدشة يسداد وحقوق درتها أيها الرجال وقت جد قارون أنت سراكيش كله كابي شيء إيه سراكيش سر سريع هاي إيه كوه هو ساعة هاي يرجع كله ويا رجع معلمين تهابا إيه جانا أنتي بدنا دور دبات ما أنت أو 2021 مارس سيد يلا بعدين كده تاجني waxa la doonayaa wixii la idin soo baray oo dhan ina ciidanka wax kaga qabtaan wax kaga bedeshaan dardar cusub gelisaan dhig cusub ku shubtaan waxa laga yaaba nin isagu isreebo mooyo dhamaan tiin madax la idin ka dhigo ayaa laga yaaba oo ciidanka madax ka noqotaan yimba meel u tagaba waxa la doonayaa dunidu maalmo maalintii dambeysay si bedelaysa waxa la doonaynaa إلى باريس توح كبدله، تد كورته وح بدله ونين كم ضح لعبة وح بدله، نين كه جامية لعبة وح بدله، بركم ضح لقاعدكو، هذي هذي بارد لقاعدكنا، حيل كيبا كسران، هذي بارد لقاس رئيسية بارد هذا حكومة، واحد أنتهى نقط، هذا حكومة، بركم واحد لدوريا، ميله هذي يشير لي نقدر دليله، إيه أباهن إن جو عينك باريس قد دال بدل سمايو. وهذه هي هبنا ناصحا وكوي واحد دراء إنه ساعات كوكب إنه الحمد لله جوش إلهي باله وكي واحد كفصلة ساعات إنه كوكب إنه كي برع الدهاي واحد عاي ساعات إنه كوكب إنه وكوي كوحاي استيل ساعات إنه كوكب إنه وكوي دراجة إيه خمر رجع عبي دراجة إيه خمر رجع عبي أي إنه ساعات كوساق إنه وكوي كلا نكان حمد كريس بيه ساعات إنه كوساق إنه وكوي نقول كير ربش لا يسكوري بعد ساعات إنه كوكب إنه oo ciidanka booliska ay naan tirin karaan shaqada uu qabto oo ay inoo dheer tahay baaristi iyo inaan cadaalad qofka horgeyno inagoo kiis cadaalada soo dhisnay oo markhaatiyaashii keenay oo 24 ka saac ciidanka boolisku wareego maalintiina maxaabiis iyo saldhig iyo tuuq qabo iyo taagni iyo rabshad koortag uu taagay habeenkiina uu u taagan yahay cid xulxun dadka markay umadeenu raaxaysanaysay istiraad dib u geysta in ka ilaaliyaan ay u taagan yihiin oo ciidanka qarankeena aanu laf dhabar u nahay ya waxa la doonayaa waxaas inaynu hadana dadkeena boolisku waa adeegaha dadka inaynu u muujino dabacsanaan iyo soo dhaweyn iyo kiiskooda inaan cadaalad u baadhno iyo maxbuuskeenu si akhlaaqaysan u hayno inaynu muujino arinta weyn waxa weeyaan ni walowbogo arinta weyn ee waldo wax laga bedelay waxa weeyaan baarista inaynu hagaajino baarista taas la doonayo waxa la doonayaa itigan booliska inaynu bedelo ni walowba dhageyso itigan iyo akhlaaqdan booliska ee soo taag taagare ma aragtay aad moodeer kalsooni darada ka muuqatay qofka هذيل ترافي لينو قاعد كورك جرا عينو دلينو وارتاج قديك عينو صديق تونا عينو قف كين داك جرينو بحال دوين بدلو وسي أخلاق إيسن أسلوب إيسن عينو بدلا لدوني وان غير يا بوريس كينو لب بدن كت هاجي هاي وان غير يا إنا يشران دد بوريس كيس كشي ده أو بوريس كيو قري أكيو بوحسته دخرة أو دلة أو أسكر يقول ليجو كده أيو أو هالك عايز كمرو تاين كون أكسنهم كوامانية بوريس وارو haddana waxa soo dhameeyay go'jir waxaan doonayaa saddex qodob baynu bedelayna mid waa itigeen iyo akhlaaqdeena guud aynu umada kula macaamilayno waa inuu bedelaa oo adigoo isku kalsoon oo xidigahaasita adigoo isku kalsoon oo labisano askariya inaynu dadkeena soo dhaweyno dadkeena la macaamilo qofka dambiga galayna si itigeysano akhlaaqaysan u qabano hadii inaga hor yimaado shaqada dambiga ka baxsana aynu laba gacmood oo adag ku qabano taas waa qodob waa itigaay akhlaaqda inuu bedelo midda labaadna waa inaynu bedelo oo ay isbedesho
itiga guud iyo akhlaaqda guud iyo disiplinka guud ee boolisku. Maanta dadka dareenka ku jira waxa weeye waan qirayaa qayb bulshada xun inay ku dhex jirto oo doonaysa bulshada badan ee reer Soomaaliland ee wanaagsan ee inala shaqaysa ee nabadda jecel qayb doonaysa inay qaribta inay jirto waa anigu. Kuwa sharciga aynu ku kulaylinayna laakiin dabeecaddeenna iyo dhaqankeenna iyo gacanteenna ku kulaylin mayno. Soo marka aad u maqli maysaan akhlaaqdeenna iyo dabeecaddeenna iyo dhaqankeenna ku kulaylin mayno laakiin sharciga aynu indhaha kaga jiridayna oo aynu ku kulaylinayna aynu horgeynayna. Markaa tii koowaad baa weli ku dhex jiraaye midka aad u dhegaysta itikaa guud ee dadka waa inaynu beddelataa. Midda labaad la rabay inu beddelo waxa weeye baadhista iyo cadaaladda waa la dadaalaa, cadaaladii way jirtaa mar kasta waynu ordaynaa, laakiin waa inaynu sii toosina, waa inaynu sii toosina. Waxaanu rajaynaynaa inaanu kombyuutaraysar ka wada dhignod oo maaragtay dhaata aynu samayno Soomaaliland oo ciidanka booliisku isku xidhnaado, qofkii dembi galay iyo mid waliba saacaddu galay iyo kay ku muddo dhaaftay iyo mid waliba intuu xidhayay maalin walba ilaa anigu aan halkaa hortayda ka arko. Yaan rajaynayna oo idinkuna la jaanqaadaan. Taraafiga haddii qayb la geeyo waxaa la doonayaa taraafiga inaan wax weyn ka bedelo. Maanta meelaha inoogu dhibka badan la weeye meelaha aynu kala tagno waa inaynu isbeddel weyn ka muujino. Haddaynu labadaa bedelo oo itika guud iyo akhlaaqda guud ee ciidanka booliska aynu wax ka bedelo, baadhinta iyo cadaaladana aynu wax ka bedelo innagoo dadaalo maanta cadaalad aan isleeyahay 198 ciidanka booliska uu sameeya wax alla waxaa maxkamadaha la horkeenayo innagaa soo sameyna yaa soo sameeya kale. Dadweynuhuna waa inu sidaa u fahmo boolisku inuu yahay adeegayaashooda iyo gacmahooda iyo naftooda lafdhabartooda waa inay fahmaan. Midda kale aan idinka dardaaraya waxa weeyaan dhallinyaraatiin dhiig cusub baa idinku jira. Booliskii hore markaa u tagtaan waa rag shaqo badan haya, soo dadaalay, shaqeeyey. Waxaan doonayaa idinku waxbarashadii baa idinka buuxda, aqoontii baa idinka buuxda, wixii cusbayda barateen baa idinka buuxa, iyagana waaya aragnimadii iyo dadaalkii hore iyo experience-kii iyo wixii o dhan baa iyagana ka buuxa. Waxaan doonayaa waxna inaad ka barataan, waxna idinka inaad idinka bartaan. Ninku markuu wax aqoontii la soo baray ka buuxuu dhalinyaran yahay waxaa la doonayaa isagu inuu waxjiheeyo, dadaalo, cararo, nafta duldhigo. Waxaan doonayaa isbeddelka weyn inaad idinku samaysaan. Caalamka aad arkayso dal walba nin baa bedelay, taa historiga raaca, waxa laga yaabaa inaad wada aqoon yahantiin. Dal walba nin baa bedelay. Mid kalaan idiin sheegaya waxaa laga yaabaa inaad aragtid midaa saaxiib aydana wasaarad jooga lacag ciidaa ka badan iska qaata, adnaad lacag kooban iska qaadatid. Maxaad adigu arki weyday waxaan dhalaalayaad xidhantay, calaamadii qarankaad xidhantay ummaddii baaba ku aamintay, nin walbaadaa ka karaamiya sharaf badan. Calaamadda qaranka ee anigu aan xidhanay, ee sarkaalka sare xidhayay, ee sarkaalka hoose xidhayay, ee askariga dablaaya xidhayay, heedhe wasiirku ma qaadan karaa adeer, cid kale madaxweynuhu baa qaadan karaa. Dablahaasta madaxweynahaasta dabluuna wastaa, wixii ka sarreeya ciidamadana wastaa. Qarankii dhammaa baa lagu aamina, qarankii baad ka turjumaysa. Madaxda kale qaranka oo dhan ma qaadan karto. Waa inaad garataa booska lagu dhahay halku yahay. Haddii calaamadii qarankaba lagu siiyo, calankii qarankaba sideeto, calankii qaranka oo ummaddiiba ku aamintay, soo maaha intaad samirto ood calool adeegto ood dhibka xejisatid, muxuu raggu u dhintahay dagaalada loo gelaya? Sow kalsoonida la siiyey maha. Kalsoonida intaa leegay haddii lagu siiyey waa inaad lacag yarna eegin, hareeraana eegin, waa inaad tiraa qarankiibaa aaminay, dadkaygiibaa aaminay, calankii qarankan sitaa wakiil baan ahay, cadaalad baa layga doonayaa, akhlaaq wanaagsan baa layga doonayaa, isbeddel baa layga doonayaa, dadkaygu inay dusheyda ku socdaan baa layga doonayaa, dadkaygu inay hurdaan ooy seexdaan oon anigu soo jeedaa layga doonayaa. Waa inaan arrintaa fahmay, war ma isla garanay arrintaa?
قلبك قدام يا ليدك هيدك في التدار يا سمر سمر كأوجاد سمر دل يرد ويدك دكتا سمر كأوجاد وين تسمرتا وحلقة يا با مذا حدا قار باك ولقى يا با إنا إيش السكتان شقده حلقة بين الميلا قار جرا ويدو ولا إيش بدنين وكودعه وإنا تسمرتا ترى بريتي كون أكسن أنسا وحن ووحي ليس وطبا براي أنا دباتونيا أنا حيش السنية لعك تاير وإنا تسمرتا وإنا تقرأتا وحي لقو صوتها براي وإنا تقرأتا وحي لقو دورتي وإنا تقونتي لقو براي حسوستا وإنا تبوسكا تاقنتي حسوستا تبدنا إن شاء الله بركاسين قولي سرين ددويني إنا وحي نو الشيقية وآن الشيقية وآن كوع العلينية ميديها عيدا ماذا يوح لغا الشيقة واخرت dad keenu maaha boqolkiiba 90 dad keenu waa dad wanaagsan miidiyahana waxba kama sheegan adeer kuwa yare af miisharinta ahow ee miidiyaha wax ku qoro ciidamada adeer waxba lagama qoray ka daaya hadaa doonayso beej cabasho oo saraakiil xukunto ayaa booliska loo sameeyay la soo xirid hadaa doonayso saraakiisha ciidanka ee madaxda kolbaalkaad ku dhawdahay la xireed hadaa doonayso maxkamada iyo xeer ilaalinta tago dacwe laakiin adeer inaad sida basasha fadho ood ciidanka fadho ood waxaad doonto ku hadasho wallahi baan inaan kaa yeerino billahi kaa yeerin waanu kuu qoraa maalin walba waxaad ku hadlayso maalintaanu ku soo qabannana oohintaada iyo baroortaada laga baxayo nin baa iminka dhowr jeer ku celceliya way u qorantay waa la qafaashay ciidanka waxbuu qafaashay isagaa cadayn doona ciidanka booliska halka wax ku qafaasho ciidamada qaranku halka wax ku qafaashaan isagaa cadayn doona maxkamaddan horgeyn doona ma yeelayno ciidanku wax ma qafaasho ciidanku waxbuu dhisaa waxbuu hagaajiyaa kama yeelayno goortay doontaa noqoto askari dariiq taagan adeer ninka soo doontaa wuu daba dhiganayaa sharci buu ku daba dhiganayaa ma yeelayno adeer wadooyinka sharciga ha la maro iskama yeelayno in ciidanka 24 saac miidiyaha lagaga sheekeeyo oo sirta ciidamada laga sheekeeyo ciidanka booliska noqoto ciidamada kale ha noqoto yeeli mayno ninka ciidanka wax ku arkaa wax ka sheegaya beejka cabashada ha u cawdo warqadaha qoro baladeeg madaxda ciduu doonaya aniga ilaa kuwa iga hooseeya ha la xidhiidho maxkamadii xeer ilaalinta ha la xidhiidho ninka intaa geesmanaya suuqaa ka dhurmaya adeer waa nin doonaya sirta ciidanka inuu sheegsheego waa nin doonaya bulshada inuu dhagaa ka wasakheeyo waa nin doonaya inuu qariyo ciidanka booliisku iyo ciidamada qaranku halkay ugu jiraan qaranka kama yeelin weligii baa xusuusnaado waanu soo qabanno cadaaladdan waanu horgeyn oohintiisana weliba kuwaa oohintoodana waa laga bixi taasunata sidaa ujeeda weeye dadweynaha waxaan u sheegayaa oo kale adeer qof baa la xidhayaa hebel baa la xidhay hebel baa la xidhay hebel baa la xidhay war waa la xidhayaa oo waa la xidhayaa oo berita la soo qabanaya saada baa la soo qabanaya oo ka weyn iyo ka u yarba waa la xidhayaa dembi buu galaa adeer miyaad uru haysaa xeer ilaalinta tag weydii dembigiisa cidda haysa booliska tag weydii dembigiisa maxkamadda tag weydii dembigiisa hubi da adeer ninkan wuxuu xidhayay maxaad isaga qaylinaysaa ninkan wuxuu xidhayay hubi adeer bal iminka rag baa la soo qabtay kriminaala oo foojari sameeyey oo been abuur sameeyey oo been intaasoo kii sameeyey maxkamadda ayo xeer ilaalinta saa la horkeenaya way haysaa ragna way qeylinayaan waxay leeyihin hebel baa la xidhay hebel baa la xidhay hebel waar hebel maxaa lagu xidhay macnaheedu waxa weeye isagaa fowdo wada kacaynkaali ninka dembiile ah ee eedaysanaa ee adc booliisku gudbiyey ee kriminaala ee lasoo caddeeyey ee maxkamaddii xeer ilaalinta loo gudbiyey ee sugila ee doodaya qeylinaya duridii dowladda iyo qaranka wax ka sheegaya isagaa fowda doonaya nooc uu doono ha ahaado wallahi baan ku dhaartay ishaana waanu ku hayna inina adeer sharciga kama weyna ana kama weyni ka kale hadlayana kama weyna sharcigaasaa qof walba la horgeynaya boolisku intuu sankaa iyo labadaa dhagood ku soo qabto ku soo eedaynaya ku talagal ama nin weyn ahow xasaarad haddaad leedana meesha loo maro waanu naqaanaa adeer haddii kalena waanu naqaanaa bulshadaasi way wanaagsantay dadka waanu hambalyeelinaa si fiican bay noola shaqeeyaan laakiin dadkan iska buuqaya adeer laba midna la yeeli maayo ciidamada qaranka
in midhiha 49 laga caayo lama yeelayo waana khald sharciiga iyo distoorka Soomaaliyana ma ogolo mid labaad nin eedaysan oo kiis loo haysto booliska cadeeymaha iyo xeeraalinta uu gudbiray xeeraalintu eediyo cad maxkamada ay geeyayso heede lama ogolo nin iska buuqo ila maxaa heebe loo xiray maxaa heebe loo xiray maxaa heebe loo xiray dalku fowdo ku wada isa waa la qabanaya nin walow dambi galay sharciigu ka way labada qodobada lama yeeriyo waxaan ugu dambeyn idin ku dardaarayaa dad islaamaynu nahay waa inaynu salaada tukanaa nin walowba ogowtaa haddii qof ilaahay ka baqa waayo waxba maaha waa waxa laynoo abuuray waa inaad salaada tukataa ninkaad xukutana aad salaada ku dardaarta qofku hadduu diintu qalbigiisa gasho daacad buu noqonayaa qaranku daacadu noqonayaa madaxdu daacadu noqonayaa waddanku daacadu noqonayaa dadkiisu daacadu noqonayaa xaaraantu iska ilaalinayaa cadaalad darradu iska ilaalinayaa qof wuxuu noqonayaa jira oo dhisan oo mar walba kule ilaahay baa arkaya haddii kale waad lumaysaa waxa weeyaan wax badan baa kaa xumaanay ilaahay idankii waynu guulaysan doonaa maaragtay guul weyn baynu insha alla gaadi isbeddel weynna insha alla qarankeena waynu ku samayn doonaa ilaahayna waxaan ka baryayaa dhammaanteenba inaynu kuwa dalkeenna isbeddel khayra ku sameeya ee diinteenna madaxa qabtee ku dhaqma ee dadkeennu uu aayo iyo qarankeennu uu aayo ee waxaynu u soo dagaalannay midhihii maanta waynu haynaaye kuwa iyaguna isbeddel ku sii sameeya noqda ayaan ilaahay nooga baryaya mar kasta meel kasta iyo wakhti kasta badda cas 24 TV kala soco wararka u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badda cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook YouTube iyo sidoo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaalka riiq barteeda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay bajka badda cas 24 TV waa weelka waxaa aad tabayso